inaynan maxaanraada ay si diiba aan idin gelinin soomaaliya dadkay sugaysa waa wejiyad hadda aan arko runahaantii wejiyo dhallinyaro ah wejiyo runahaanti rajo weyn soomaalida cusub sidaan aaminsanahay brofesoorka aada ayaan u jeclahay inaan sheekooyinkiisa aan raaco ima yaqaan barasho wanaagsan brofesore waxa weyn dadka aada diyaarinaysid koobka ma aragtay asoo buuxo biyaha kulli sii si ay u cabaan nus keliya ha siinin haddaad nus siisid nus kalaa maqnaanaya marka annaga hal dhib oo soomaaliyana haysata wuxuu yahay qofka aqoon-yahanka markuu xisbi uu lug la galo isagana waa dhibaato kale sideennaba anigu marka mar waliba waxaan ku talin lahaa shacabka soomaaliyeed meel walba uu joogo cilmi baarista maanta luul iyo kooxdeeda ay noogu yeereen halkan in si diib inta loo galo meeshu keliya siyaasad keliya ma ahan mise wasiir waxaa noqonayo 40 wasiir wasiir ku-xigeen marka laysku daro iyo waran marka cadadka soomaaliya imise ayaa possible ah possibility-ga population ahaan noqon kara madaxweyne ka waran marka imisea noqon kara waa wax number aada u yar waxaana ilaahayaa bixiya marka hore ilaahayaa bixiya qalbi wanaag waa inaan la nimaadnaa haddaan shacabka soomaaliyeed aannahay dhibaato wax aynan soo marin ma jiro waan isdilnay wax walba waxaan sheeganayna waa cadaalad darro waxaan sheeganayna waa dhibaatooyin waxaan sheeganayna waa meesha aan joogno cidna geysay ma jirto annaga ayaa isdhignay waxaan isku dhignay waxa weeyaan walaalkay baan leeyahay anaa kaaroon anaa ku dhaama 9 biloodaa ku dhalatay laakiin anaa 9 bilood oo kaa qurux badan 9 kaaga bilood aan ku dhishay buu leeyahay waa very sad war qabriga maalintaa tegaysid 8 sanaa noolaanaysa hadday u badato markaa caafimaadkaaga uu tamaam yahay meelo badan iyo waxyaalo badan aa qabsatid 8 sano kadib qabri baa ku sugaay marka hore ma ka fikirnaa arrintaas qabrigaas aan tegayo aniga intaan soo joogay camalkii adduunye haddii laygu imtixaamayo camalkaas adduunye waxaan soo qabtay inay wax dan ummadda ugu jirto ay tahay ma ka fikiray marka hore danniga intaan iska dayno qof kale maladii intaad malaynaysid maskaxdiisa waxuu ku jiro anigu cid aan ogaan karo qalbigiisa waxa ku jiro ma jiro qof aan ogaan karo wuxuu ku fikirayo ma jiro waa been qofkii kuu sheegaa waa been ina bacd adanni ithm ilaahay baaba dhahayba intaan ilaahay hadalkaa uu noo sheegay aan ku ekaan hadalkaas horodhac uu ahaa waxaa ku xijinayaa marka arrintan maxaanada covid iyo sida saameynta ugu yeelanayso covid hadda waxaa u muuqataa soomaaliya inay la noolaatay si fiican ay isu barteen saaxiibbay noqdeen shalayto mudaaharaadaa jiray magaalada aada baa laiskula socday annaga waa digniin maalintii covid uu waddankani positiveka la helay ilaa iyo hadda digniinta waan samaynaynay waxaan rajaynayaa annagoo covidka la noolaanayno inaan khatartiisana aan iska ilaalino maskigani waxaanaan wadano waa tallaabo haboon ilaahay hadduu yidhaahdo inaan ku dadaalnana ay tahay haddaan doorashada aadaynana cadadkan inaan ka xogaar kala fogaano maxaan dhahdaa ee distanciga yaanan isku dhegin si aanan xitaa isu sheegin qofkaan u codaynayno marka xoogaayar aan yaro kala fogaano privacy kale ayaa meesha ku jira su-aal inaad qof walba muwaadin soomaali isweydiiyo u baahan baa jira meesha aan joogno waxaan u joogno maxay tahay waay adduunkii daraskeenii aan qabka iyo islaweynadii iyo aan ka weyneyn oo meel walba oo aan soomaali baan aysankayga uu taagan yahay ba dhihi jira soomaali waa ka sareeya ma jiro iga sareeya aniguba ma soo maahan aaway qabkaas soomaalinimada aaway islaweynadii aaway dadnimadii aaway qabkeena wuxuu kusoo haray inaan walaalkayga reebo aniga qabkayga wuxuu kusoo haray suu ii dhaami karaa waa jiidayaa ceebtiis unbaa ka shaqaynaya war aan ka shaqayno waaba ajir waxa wanaagsan ee la sameynayo halisu ammaano aan isku dayno 2 sano inaan is ammaano intaas caayi lahayn aan ka shaqayno 2 sano qabiilka waxa la yihahda aan iska dayno wax ka weyn sida professorka uu sheegayo kale soomaalinimo aan ka shaqayno aan dhahno qabiil cusub baan samaysanay haddii aanan ku qanacsanayn xitaa aan isku qancino 2 sano kale aan niraahno qabiilkayga waa soomaali aan iska dayno qurunkan iyo balaayadan dibka noo dhigay adduunka naga reebay islamar ahaantaana hadda jiilka cusub xitaa qaari ay ku beerayaan waa very sad mustaqbalkaaga lagu ciyaaraya saaxiib walaasheeyow walaalkayow dad waxoodii soo dhamaystay waqtigoodii soo burburiyey waddanka meel gaarsiin waayey 60 sanaa xoriyad haysanaa baan leenahay maanta 30 sano ka mid ah isdaba carar iyo waxaan ku jirnay waxaan rabna ma garanayn 30kii kale wixii aan kowdii soo dhisnaan burburinay haddeerna waxaan diyaar u nahay inaan tallaabo qaadin waa ceeb waa inaan niraana maya waa dhallinyarada soomaaliyeed 75% ah maanta waa inay go-aan gaaraan go-aankay gaarayaan waxa weeyaan war waxaad ii sheegaysid waa maqlayaa laakiin xaqiiqdana waa inaad adigana aada ogaataa xaqiiqdu waxay tahay waddankani progress baa socda horumar ayaa socda horumarku ma yahay kan aan anigu aan ku faraxsanaa laa mise aan jeclaan lahaa
maybe mina anu sanahin dad qaar inay ku faraxsan yihiin laga yaabo laakin anigu ilaa hadda qof Soomaali oo ku farxi kara ku qanci kara maanta meesha aan joogno inuu jiro ilama ahan ilama ahan wax lagu farxa ma ahan sababtu maxaa weeyaan go'aan shacabka gaara weeyaan dawladda kaliya ma gaarto dawladda shacabku waa inuu gaaraa inuu la dagaalamo waxa kani dibka u dhigaya maxaa ka mid ah aqoon yarida ma aho maxaa kaloo ku xiga halkan walaalkay xuseen wuxuu sheegay 13 kilomitir ayaa dagaal ka socda afgooyadan islaantii yaanyada afgooye beeraha ku beeraysay ma keeni karto muqdisho soo horumarka ay ka fikirayn muxuu yahay waxaan raalli ka ahay in islaan 7 cunug oo ay dhashay inay korsato rabto yaanyadeedii si nabad halkan ku keenin karin waaba islaannimadeenna ayaa wax badan oo shaki aan gelinaynaa run ahaantii aynaan haddan diyaar u ahayn yax inaan naraano kaliimaane intaan ka daba tagno taasoo kale waa qaatic turuq islaannimada aan sheeganayno haddaan soomaali nahay qaatic turuq muxuu ka aaminsan yahay qaatic turuqii wuxuu yeeshay qabiil qaatic turuqii dad baa ku noolba calooshooda ku buuxsanay dadna way ku faraxsan yihiin waxayna jeclaan lahaayeen in meeshaas laga sii wado because resource kale ma lahan xaqiiqda jirta waxay tahay marka ciwaankan wax badan baa ku hoos qarsan anigu sidaan arko COVID-19 wax badan oo laga sheegi kara ma jiro laakiin waa doorashada iyo ma dhici kartaa weyn sida aniga ay la tahay sida hadda la yidhi hadda intan oo dhan waa humaa humaa iyo hadal badan aan soo wadnay shalaytu baarlamaanka madaxweynaha wuxuu ku yidhi waa qabanaynaa doorashada maxaad dhaniga aan annaga u halaynaynaa waay aan fikirkan qaldan ee weligeen uu nagu jiro oo ah qofkani warbeen buu sheegayaa waay u leenaa waay aana u dhihin maxaan qaban karnaa haddaan xisaab nahay haddaan dowladii nahay maxaan kula qaban karnaa xaggeen u soconnaa aan isla jihayno waddanka ceebna maahan aan mid kale idin sheego wax idinka tegay ma jiro soomaaliya haddaad tihiin adduunka waan ka harnay waa wada bilaabi karnaa annagoo dhan qalbi wanaagaan ku bilaabi karnaa mise waxaan ku bilaabi karnaa meesha aan ka nimid ka xun maxaa yeele waqti badan baa naga lumaay 30 sano lasoo dhaafay adduunka horumarku gaaray waad aragtaan 30 sano lasoo dhaafay waa technology kliimaan hayuun biinki baa isbedelay maanta haddaan rabno qofka bani aadanka ah halkan inaan kaga fikirno sidaan u horumarin lahayn ma isweydiinay war daraskayaga way shaqaysanayaan wallaahi billaahi cid kuu dhaafaysana ma jirto meeshaan baddanaan iska fadhinayaa ku raaxaysanayaa dhulkan quruxda badan ayaan joogayaa ma jirayso adduunku xuduud la-aan buu noqday waxa laysku leynayo waa resource baddan dad aan bad lahaynaa jira walaalaheena dariskeena ah oo aan jecelnahay inaan ilaahay haddii raad mustaqbalka aan iscaawino laakiin ilaa iyo intee baa lagu eeganayaa ilaa iyo intee baa sankayga kor buu taagaya leedahay haddana walaalka aa kusii istaagaysaa waa fadeexa run ahaantii waddan wax walba oo ummadi isku keeni karo leh ayaan nahay islaamkii baan haysanaa oo diin sharaf leh ah waxaan leenahay dad run ahaantii wanaagsan qalbi wanaagsan laakiin waxaa ka xoog badiyey kii raalliga ka ahaa inuu yaanyada islaanta maaragta intuu saarto haddana ku faraxsan ayaa ka xoog badiyey waa cod yar shacabka soomaaliyeed badinkooda waa dad wanaagsan wallaahi billaahi qof walba markaad si dhab a ula sheekaysatid shacabkayga shacabka wanaagsan ma jiro waxaa xun waxaa weyaan waa in yar intii baa waxay ka xoog badisay intii xumeed arrinta siyaasadda marka haddaan usoo laabto xaqiiqdana ay tahay waddankani qof walba wuu imanayaa wuu tegayaa dadku qaar baa wax ku dara wanaag bay ku darayaan taariikhdan way xusi doontaa qofkii ku dara wax xunna taariikhdan ma ilaabayso waa la xusayaa ilaahay hadduu yidhaahdo anugu waxaa run ahaantii naga go-an waxay tahay intaanan qofka xukunka haya iyo xisbiga haya aynan ka hadlin ka hor wax annagoo dhan iskaleh baa jiro inaan ilaashanaan u baahan ma isweydiisaan subaxii marka lasoo kaco waxa kaa aan wada jecelnahay ma ilaashanaa horta ii sheega qof ilaalinaayo anigu ma arko maaqaan ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa jiilka cusub ee in waqtiga laga dhumiyo la rabo aan waqtigana in laga dhumiyo inay ogolaato ayan ahayn waa inay ka shaqeeyaan marka waxani waa inaa yeelataa ownership waa inuu yimaadaa waddankani waa inaan yeelanaa markaan yeelana kadib ayaan waxaan u qorsheyn karnaa meeshaan aadi lahayn yaana lagugu mashquulinin waxyaalahan kale kan baa saas ah 4 sano haddaan 3 sano wax la jiraa la jooga run ahaantii horumar badan baa la sameeyey aniga sidaan aaminsanahay waan ka mid ahay oo keliya maahan waa iga ilaahay baa igu og waa waxaan aaminsanahay dibadahaasaan ka imid waddankaan aan imid tallaabooyin baa la qaaday 4 sano ka horreysay waa been qofkii dhaho horumar lama samaynin tallaabooyin baa la qaaday dowladdii ka horreysayna way qaaday 4.5 xildhibaanka uu ka hadlaayay hal teer ma keliya in lagu shaqeeyay ahayd dhaqan iyo caaday noo noqotay markaasaa maalin walba lasoo celinaya waa la leeyahay horey adu 9 bilood baa ku latay may anoo 9 biloodka ku dhashay baa ku dhaama waay muwaadinka soomaaliyeed loo kala saarsaare muwaadinka soomaaliyeed waa inuu
كمد محن رهذاي وسن هذا سنة تلشيجي مرك هدانا الوليجين كود أنا سلين عذرك حقود شراء هدانا دين أساس كعذرك محيه قرمونك محكين هدينا دين حال كان هذا البروفيسور كمان ترى نقيل لا يا سوامالي ونشر حياة وحي ونكسن ونشيجي لكن قلبي جي الديار وما عنين ودقيسته سوتوه وان كحرتي إن كار قلا كراء وحيران أو مالي وسعتي مالي يجت مد أنا أخونين أو كد كلي دتة وحاني قان استاهلو وحن استاهلا إن المواد الصوماليات كرامة له أدونك وحلا قيف صدا صدا شجني سن كيس كرو تاجا إلهي إن خيرات كانوا سين كفاء إديسته بروفيسور عبد الرحمن عبد الرحمن صومان حسن ها هداي هذا في عنو يري وعيري ودن كأنا عن كل نول نهاي وهذا كيس وحن شجني إن بد وحن شجني إن all that would وح أي معنى يالن كرتملان هداي اللهين dadkii Japan dulkan oo kala malahan saasay tahay waa waddan marka waas gabadhan waxay ka shaqeynaysaa baylul horumarinta aadanaha inaan horumarina hadaan rabno koodi aan ka fikirno 100 milyan meeshaan noo gamban dariskeena ah ilaa intee ayay noo deynayaan inaan sidaa ahaano aan ahaano beritu de kalunka waa loo baahay waana dhadhamac yahay caafimaadka dhaqaatiirto dhana maalmahan way advertise gareeyaan oo waxay raadaan uu ka fiicayaa hilibka kale marka kaluunkaas ma daayna kaliya lagu dhaafay ma dhacays wa ina qorsho ka yelata marka maanta wa in qorsho aad laga yeesha sidaan resourcesigaana u gaajinaan resourcesiga ugu weyn ee bini aadan iyo dawlad ay yeelan karto hadalkayga professorka hadda u soo laabto wa resourcesigan human capitalka amise sida loo hormarin lahaa bini aadanka covid 19 wuxuu noo yimid anagoon diyaar u ahayn adduunka asigoon diyaar u ahayn buu yimid wax badan buu dhaqankeena iyo caadooyinkeena uu ka bedelay runtii maanta dadan waad aragtaan suu noo bedelay mid waliba waa la kala fog yahay sankii waa la xiranayaa gacmiya la xiranayaa yes qayb dibaato keensan kara oo ah in arrangement special arrangements loo sameeyo sida dadka ay doorashada iyo ay u dhicin lahayd laakiin anigu ma arko caqabad weyn inay noqonayso maxay leh hadii there is a way mar hadii uu jiro rabitaan aan rabno inaan waddanka meesha uu joogo aan ka sii wadno jid wuu jiraya nooc walba noqdo xoogaayr waxaa laga yaabaa jidkii def speedka california ma noqonahayo xoogaayr pumpsa jiraayo boodbood ah yaa xil dhibaane waan aaminsanahay in qofna lagu takoorin wuxuu aaminsan yahay waddankan walaalkay siduu sheegay waddankan qof waliba mabdiciisa ajendadiisa in lagu takooraa waa qalad annagoo dhanba noo wada dhexeeya waddanka qof gaarana muwaadin ma noqon karo laakiin hal mid waa inaan annagana maskaxdeena inaan ka saarin soomaaliya wax walba inay ka weyntahay soomaalinimadu inay ka weyn tahay waddankan annagoo dhan isku keenkeenay ee qabiiladaha kale ah waa in aan ilaashanaa kadib markaa ajende walboon keenno aan aragno sida ajendadu ay noqonayso xildhibaankan hadalkiisa xoogaa heer aan dabagalayaa oo uu dhahay tirinta iyo xildhibaan baarlamaanka waxaa fadhidaa waan umaleynayaa waa sanadkii saddexaad miya markii soo laabadkii saddexaad soo maa kii labaad haa anigu sanadka waxaan ahaa kooxda cusubaan ahaa ee hadda juniorada ah seniorada dastuurka dadka uu ka socon la ayaa yaa waaye hadda maya xaqiiqda hadaan isu sheegin annaga waa meeshiyan taagnaan inaa sooma walaalayaalo run haddaan isu sheegayno waxa kani maxaa la dhihi jiray xal ma ahan maal dhihi jiray waxa weyaan waa xal maal dhihi jiray ee xaq ma ahan yaa xaq ma aha laakiin xal ahaan ayaa loo arkay intii la soo maray marxaladda dadka soomaaliya caqligooda siyaasiyiinta waxay garan kareen ayay soo keeneen meesha maanta ay joogto wax kaloo ka wanaagsan haddii la heli karo noo keena hana la xalliyo waa xallin kari weyn caqligeen intaan ku dhaafi waayo marka fikir cusub dadka cusub ee dhallinyarada ayaan run ahaantii anigu mar walba aan ku celcelinayaa waa idinka waqtiyaa laydinka dhumin intaa idinku filan inta brofesorka wuxuu sheegaya si fiican ha loo dhegaysto laakiin eega brofesorka waxa weeyaan ilaahay hadduu cimri dheer siiyana 40 sano kaluu noolaanayaa keliya adigu waa adigii 70 sano soo socota inaan noolaata aan rajaynayno marka aan ka shaqayno ilaahay hadduu yiraahdo meesha aan u socono soomaaliya inay road map samaysato ayaan aaminsanahay soomaaliya inay fariisato inay tidhaahdo annaga jid ayaan samaysanaynaa jidkaasina wuxuu leeyahay nambaro yah kani waa sanad 2 sano aan ku samayn karnaa ballantaana dee dad ay ka go-an tahayna aan noqono yaya noqonin keliya aniga maxaa danta iigu jira shaarka uu sheeganayay xildhibaanka haddeer asaa tashanaayo waa ka baqaaya inuu mar kale tashto marka yuusan yaana u ogolaan in cidna shaar u tasho sababtoo ah ma soomaaliya way naga weyntahay anagoo dhan inay naga weyntahay waa inaan ogaanaa
إنن أنا كشروع ذو ودن كاس إيماني مثل الدجناية برمان وين أقول حساب تمكرا عندي كرنا مسوا عن يسوع حس إلا أي هذا ما أركن أنا ما لنا الصواب بحي الله ده هاي مرك تاو حكينا أي واحد ظروف تمان تام كتير ظروف استثنائية رونا هانتي ودن صواب كمان أي لبعتن سنة واحد وناكسن بالله كمان أي واحد كلي عن كوع العليا واحد هاي شك يقبضن إنه كتير هل سكيل عليه محيي المرك قار صبح مرك صوته سأني نيدي إذا أتى بقول كي بقول إن أنت سوى ناكسن وقبته هذا يجيش كريستيت كورن هذا إنترست كلا عليه هذي أنا سدا سهين دم بيجا ذاك هذا هاي مركا أنا كفكرنا إن أنا خوفك ولالك مسلم كأ سومالي كأ قيبت ونكسن سدا ونكسن أنا وقفكرنا وقت يجيب بدن الغل لمن أي إنرجي أنا إن أنا إلى علينا وحنا نجرين إن أنا كدينه مركا تاسين إن أنا إسك إلى علينا حب وقت إن وقت يجي وأنا دارستي وحاسري دلنا يرد حوار وش كي وأذن ما هذا علينا يا هي أذن ضدك سكنتي وأنا لب هي إن كوب سدنا وكلا إن لا كانوا بس ودنا كداوي عيسو هل دنا كليمان داوي عيسو بدين وإن لا سمايا أنا مرة بدنا كوعل عليها مركز شركة نوعنا كله سوي مادو وين عندنا سوماليا إنسشن سومالي وفريستي وأنا إني فريستا وإنا أجندوي كنا كله هرمريسا واحد كلي إلا هذا السكوب بسرعة أركوا السياسة داني كده دبعت هذا مش واحد كت هاجن تهاي كنا لا إلا هذا ماركن بزنسي دي شكله ذوي قطان كنا ستها هوش هذا وساعتها وأنا سموث دايركت مش مركز سبع الله فيري مش الواحد كلاك كتير بركة ضد بارم إني وعيس دوا مريان بزنس كا ورقاه دي لتوس دوسيو وحول بلا توسيو نك دقاليه سوي إلى شنايا دقالها وين هذه ستيد وصومالي نمو دولة صوماليات وهذه ستيد استهيش وين أكش قيسا وإن أنا جوردن فكر كون كلي أنا كفكرين الدولة نمو سافق أتكين لين أكش قينا هدي أنا وحنا هيسنو أنا أتكينين والله بالله ملك هناك سوالفنا هنا مرة هذا الكين تكبرنا راه هذا إن شاء الله تعالى هذا هو ما سنتين وقت قاعد سيسين وحنا نور جينا صوماليا قول هنا لا تصبح عليها فرمر إن شاء الله.